koob iyo toddobaatan sano ee dowladda turkigu ka mid ahayd gaashaanbuurta naato ahaydna dowladda iyo tan keliya muslima ee gaashaanbuurta naato ka mid ah iyo lix iyo soddon sannadood oo toddoba maalmood dhiban ay ka daba wareegaysay sidii ay uga mid noqon lahayd midooda yurub ugu dambayn gaashaanbuurta naato iyo midowga yurub ay dowladda turkigu intaa ka mid kahayd kana daba wareegaysay waa kuwo haatan isku raacsan inay arkaan dhammaadka dowladda iyo dadka turkiga ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi fadlan muuqaalka inoo ley garay siina sheer garay oo la wadaaga asxaabtaada mahadsanid ugu horeynba daawadayaal dowladaha reer galbeedka ahi dhammaantood waa kuwo ka soo horjeeda madaxweyne rajab dayib erdogan waxayna doonayaan haatan inay arkaan dhammaadka ka talintiisii muddada koob iyo labaatanka sana ahayd ee dalka turkiga koob iyo labaatanka sannadood ayuu reer galbeedka ku noqday madaxweyne rajab dayib erdogan laf dhuun gashay erdogan waxa uu ahaa hogaamiyaha iyo ka keliya muslimiinta ugu awooda badan hadiya gooraalena dhalaeceya dowladaha reer galbeedka iyo nacaybka maalinbata ka dambeysa sii siyaadaya ay u qabaan dadka muslimiinta ah erdogan waxa uu diiday gebi ahaanba siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka maraykanka oo ah iyaduo mid lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah intai uu dalka turkiga ka talinayana waxa uu ahaa afhayeenka dhabta ee dadka muslimiinta oo dhan iyadoo arimuhu ay sidaa yihiin dowladaha reer galbeedkana si iyo si kaleba u colaadiyaan dalka turkiga ayaa waxaa dhacday in la soo gaaray dhammaadkii iyo gabagabada heshiiskii boqolka sannadood ee gunnimada ahaa ee turkigu ay ku jireen kaasoo dhammaaday sanadka labada kun iyo saddeiyo labaatanka dowladaha reer galbeedkana waxay istuseen in dowladda turkiga ay la soo baxayso awood caalami ah taasoo aan la joojin karin waxayna isku raaceen inaanay mar labaad ogolaan turki adduunka ka taliya dowladda turkiga ayaa hore waxa u ahaan jirtay mid awooddeeda adduunkao dhan laga yaqaan waa xilligii cismaaniyiintu ay gacanta ku hayeen inta badan yurubna ay gumaysatay si iyo si kalena ay uga talisay dowladaha reer galbeedkaana waxaa ka go-aan inaan dib loo arkin turki awood leh sidoo kale dowladaha turkiga weligoodba waxay ka ilaalinayeen dalka turkiga inuu qabsado hogaamiye islaamiya kaasoo isku daya dib inuu abaabulo boqortooyadii cusmaaniyiinta balse qorshayaasha reer galbeedku ma aha kuwo soconaya adduunkana waxaa ka socda qorshe walbo ilahay damcay turkiga waxaa qabsaday madaxweynihii ay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayeen kaasoo durbadiiba markii uu la wareegay dalka ka saaray meesha cilmaaniyaddii lagu xukumi jiray dalka una sheegay dadka turkiga ahi inay yihiin kuwo muslimiina loogana baahan yahay inay ku kalsoonaadaan ilaahooda awoodda leh iskana ilaawaan dabadabaysiga reer galbeedka intii horese reer galbeedku waxay ku gabanayeen waxay ahayd xilli aanay dhammaan cunaqabatayntii dullinnimadahayd ee boqolka sannadood haatanse reer galbeedku waxay istuseen turkida oo hole madaxweyne islaamiya dadyowga muslimiinta oo jacayr weyn u qaaday erdogan iyo weliba cunaqabantaytii duulanimada ahayd oo dhammaanaysaa in halkaa ay ka soo baxayso awood laxaad leh ta keliyoo lagaga hortegi karaana ay tahay in la adeegsado madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka turkiga oo iyagu a kuwo cilmaaniyiina iyo kuwo aan islaamba la oran karin ayna ka saaraan meesha madaxweyne erdogan dowladaha reer galbeedka woa kuwo ku bixinaya kharash walba oo wejiga erdugan lagaga horleexin karo shaashadaha innagu waxaynu nahay dad islaama waxaynuna aaminsan nahay ilaahay qurshayaasha reer galbeedkuna maha kuwo ugu dambeynta soconaya madaxweynaha dalka turkiga ayaa laf dhuungashay ku noqday sidaan horebaidiinku soo sheegnay reer galbeedka waa madaxweyne erdogan oo iska diiday inuu la shaqeeyo gaashaan buurta naato dowladdiisu ka mid tahay taageero buuxdana siiya dalka yukrain waa madaxweyne erdogan a in dhowaalaba reer galbeedku ku xamanayeen inuu noqday in u janjeera dhanka bariga arintaasuna waxay ahayd miduu ku saxnaa maadaama uu ogaaday dowladdiisu inaanay wax mustaqbala ku lahayn reer galbeedka wax qiimeynan aanan ku haysan dadkiisu koob iyo toddobaatan sanno ayaa dowlada turkigu ka tirsanayd gaashaanbuurta nato ahaydna dowladda iyo ta keliya muslima ee gaashaanbuurta naato ka tirsan koob iyo toddobaatanka sannadoodna dowladda turkigu wax ixtiraamiyo mudnaana kuma haysan gaashaanbuurta waxaa jirta dowladda turkigu inay gashay dagaallo dhowr ah sidoo kalena ay la daala dhacaysa wixii ka dambeeyey kun iyo sagaal boqol afar iyo siddeetankii la dagaalanka jamaadaha kurdiyiinta ah gaashaanbuurta nato qodobka ilshanaad waa mad dhigaya in dowlad ka mid a gaashaan buurta naato haddiiba lasoo weeraro ama amnigeeda khalkhal u galo ay u wada hiiliyaan dowladaha reer galbeedkuna ma ahayn kuwo soo garab istaagay dowladda turkiga xilli ay weliba kala tirsan tahay gaashaan buurta naato iska bada inay soo garab istaagaaneh waxayba gaareen inay u diidaan inay ka iibiyaan huba bay doonaysa inay kula dagaalanto argagixisada waxay ka soo horjeesteen dowladda turkigu xilliyadii ay u dirtay ciidamadeeda waqooyiyada dalalka ciraaq iyo suuriya halkaas oo ah meelaha ay kurdidu ka soo maleegto dhibaatooyinka lagu waxyeelaynayo turkiga erdoganna ugu dambeyn waa mid istusay iskuna qanciyey inaan dadkiisa dhanka reer galbeedka wax mustaqbala u oolayn labadii sannadood ee u dambeysana waxa uu ka howlanaa sidii uu u bedeli lahaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxaana uu door bida inuu xiriir wanaagsan la yeesho dalalka bariga ah kuwaasoo aynu ka xusi karno dalalka ruushka shiinaha hindiya baraasiil iyo weliba qaaradda madow dowladaha reer galbeedka waa kuwo iyagu og dadka turkida ah inaanay wax mustaqbala u hayn sidaasoo ay tahay waa kuwo ka soo horjeeda tallaabada uu erdogan qaaday maadaama ay u arkaan inay tahay mid ay turkidu ku horumarayaan lix iyo soddon sannadood oo toddobo maalmood oo keliya dhiman ayay dowladda turkigu raadineysay siday uga mid noqon lahayd midooga yurub dowladaha midooga yurubna sanadba kaka dambeeya waa kuwo shuruudo cusub ku xira dowladda turkiga haddiiba ay dooneyso inay ka mid noqoto gaashaanbuurta nato balse madaxweyne erdogan waa midoog dowladaha midooda yurub inaanay doonayn dowladda turkigu inay xubin ka noqoto midooga yurub maxaa yeeley haddiiba ay dowladda turkiga u ogolaadaan inay ka mid noqoto midooga yurub waxay noqonaysaa dowladda ugu dadka badan gebi ahaanba midooga yurub arintaasunamaaha mid ay ogolaanayaan reer galbeedka madaxdood oo iyagoo ah kuwo ku aftirsaday inay yihiin kirishtaan balse aan la garanayn waxay yihiinba sababahaasoo dhammina waa kuwa keenay erdugan inuu siyaasaddiisa u jeediyo dhanka bariga waxna la qabsado dowladaha kale heshiiska duulinimada ee sanadka ka dhammaanaya dalka turkiga ayaa waxaa u ogolaanayaa dowladdaas inay ka faa'iideysato bogcadda istaraatiijiga ee ilaahay ku abuuray waa dowladda turkigu iyadu sanadkan waxii ka dambeeya maamulaysaa saddexda badood ee kale ah badda madow badda marmara iyo weliba bariga maniteraneyaanka badahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo halbowlo oou ah ganacsiga adduunka badda madow waa badda keliya ay dowlado badan oo ku yaalla qaaradda yurubkala ganacsan karaan adduunka intiisa kale dowladda ruushka oo ah dowladda awood adduunka ku leh ayna ku nool yihiin boqol iyo konton milyan dad ka badan badaheeda kale oo dhami waa kuwo uu barafareeyey badda keliye ee adduunka kala ganacsan kartaana waa badda madoowee turkigu lacagta ka qaadan doono marka bolbogoosha dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu danaynaya inay turkiga ka dhisaan dowlad iyaga hoos timaada ugu dabayntana ay ku abraarinaan maraakiibta dagaalka iyo qalbyada kale ee istaraatiijiga ee ruushku marin badda dowladda turkiguna waa mid ug waxaasoo dhan iskana diiday turkiga ayaa ciraaqaad wanaagsana kala dhexaya dalka ruushka waxaanu horey barnaamij aanu sameynay idinku sheegnay sanadkii lasoo dhaafay oo keliya toddoba milyan iyo shan boqol oo kun oo dalxiisayaal rusha inay soo gaareen turkiga toddoba milyan iyo shan boqol oo kunoo dalxiisayaal ayaa marka dhanka kale loo fasiro waxay noqonaysaa balaayiin lacagah wixii ka dambeeyey labadii kuniyo laba iyo labaatankii markii dowladda ruushku ciidamadeeda u dirta dalka yukrain reer galbeedku waxay saareen cunaqabatayn dhan walba ah dowladda turkiguna halkaa waxay ka heshay jaanisaadu wanaagsan shirkad walba u ku taala gudaha dalka ruushka waxaa badaacadaheeda u iibgeysay shirkad kale oo ku taalla dalka turkiga shirkadaha ku yaalla dalka ruushka hadday noqon lahaa e kuwa waaweyniyo kuwa yaryariba waa kuwo isticmaalaa bangiyada kala duwan ee dalka turkiga dowladda turkiga iyo madaxweynaheeda erdoganna ma aha mid u hoggaansamaya awaamiirta qallabsan ee reer galbeedka laadna iskaga dhufanaya cilaaqaadka wanaagsan iyo dhaqaalaha uu ku qabo dowladda ruushka